darawat, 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 darawat. مصيبة قرنوة مصيبة كنت نقولها ستي وانا اركتان ولد انا وديتك شبابك وحي لدى قال عين دولة شخص ما وحي لدى قال وشعب الصومالية وكل جيو وحي لدى قال وضلت محيقة لبصدين ميشا وكبه بيه وكل عين محيقة لبصدين وضلت محيقة لبصدين وانت اصلاك محيقة لبصدين قدر الله ويستاح وينا لك هم قلق صدق أنا هاي هويوي أنا هاي أبوي عروك أنا هاي بعدها هو حوي أنا هو مستعجل أنا استعجل مور هذا هو خارج كع هو ما دين ماله بس الله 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 استعجل الله أنا حريص تسي دمتي أنا هو تجاب وعودنا إن شاء الله تجاب وعودنا ركوا حلو بهاي هي كل جن أنا هو مستعجل dagaal kan dowlad kaliya ma shakhsina ma dagaalka waa dagaal ku socda umada Soomaaliyeed ee dhan dunida Soomaaliya ku socda hadaan loo istaagin waa fadhiga laga kicin musibada aanu ugu soconaysa wixii shalay dhintay iyo dadkii dhaawacaa waxay ahaayeen dad maxaan idin raaxdaa ee maxaan ku raaxdaa hooyoyina aabooyina walaalaha iyo ahaayeen oo Soomaaliyeed oo waxba galabsan xasuuqii dhacay shalay insha Allah umada Soomaaliya waxay ka baraneysaa ma aha inay baqdin geliso waxaan ka qaadanayna geesinimo waxaan ka qaadanayna inaan la dagaalno oo aan u istaagno oo si dhaqsi ah aan iska qabanno aan u ciribtirno haddii Ilaahay yiraahdo dhanyada waxaan leeyahay dalkaan idinka iska leh wax maalin walba weerarka lagu yahay oo la leenayo waa hooyooyinkiin waa aabayaashiin waa idinka waxa horumarka loo diidayo waa dowladdiina weyn waxa horumarka loo diidayo waa mustaqbalkiina marka waxaan leeyahay dhanyada ha u istaagaan aan u wada istaagno dagaalkaani waa dagaal ku wajahan shacabka Soomaaliyeed ummada Soomaaliyeed ma aha dagaal ku wajahan dadka dowlad u shaqeeya ma aha